mahadnaqa ugu weyna aan waan samaynaya maanta waxa weeyaan warbaahinta adkaysi badan warbaahinta waliba wariyeyaasha khaasatan wariyeyaasha kaalin mugle ka geystay inay culayskayaga iyo duruuftay aanu anagu ku jirnay ay nala tacaalaan oo yacni waxaan ka wadaa yani waqti adag oo karti wanaag jacayl ixtiraam qadarin intaba na siiyey warfidyaanada Somaliland iyo dadka kale ee warfidyaanada ay hadlayba waxaan aanu aaminsanahay inay yihiin ehelka dhabta ah walaalada dhabta ah warfidyaanada suxufiyiintu hiilka maanu weligay waxaan odhan jiray markaan anigu aan warbaahinta ka shaqaynayay waqtigaan bixino nolosha aan bixino dadaalkaan bixino inaga walaal ah dadii anagu aan xidhnayn aniga walaalkay maxamed cabdi idig marka laga soo bilaabo 13kii bishii abril oo sifaan sharci ahayn oo sifa caburina oo sifa ah ha shaqaysanayo ummadda ha u adeeginaa oo aan u arkaynay nalagu xidhay muddadaasi 8ka cishaa ee dhalaadkan nalagu haystay isla markaasina xukumo baadili ama sharci darri ay noogu dhaceen haddana maanta waa naga soo baxnay waa ilaahay mahadii ilaahay ayaa mahad leh